ku soo dhawow channelkan cusub ee Tilmo Films. waan salaamay faniskayga meel kasta aad joogtaan iyo dhulba meel walba. Halkan waxaan doonayay inaan ka shaacino YouTube aan samaysanay oo la yidhaahdo Tilmo Films, oo ugu talagalnay inaan soo gelino soonto filmyada, riwaayadaha, iyo waxyaabo xaraabo badan, ilo qososha baraakyada, sheekooyinka, maasooyinka, gabayada, iyo waxyaaba dee aad ii cajabin doono xaraabo badan. Haddaba channelkan hadduu kugu cusub yahay saaxib ama walaal ama walaashay ama dee dadkaygii faniskaygii, dee subscribe-ta, share-ta, like-da, weliba share-ta noo badiya, commenting-na kasoo bixiya dee isla socod wanaagsan iyo dhammaantiin. Dadku intaa badan waxay isweydiinayeen talo Tilmo Filmska maxay ka hadlaysaa. Dee sidaan idin sheegnay, waxaad taqaantiin channelala kale oo dee sida channelka Home Films oo kale. Haddaba Home Films sida aad ula socoteen kale, baan rajeynayaa inaad channelkan oo kale ula jaan qaadi doontaan subscribe tini saaxib aye waa ina ka dee anagiyo horumarkaada idinka nagu xidhay saaxib. Isla socod wanaagsan kusoo dhawow Tilmo Films, fikirkaaga nala qaado saaxib.